tan iyo markii uu xilka ka tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Maamulada qaar ayaa wajahaya sugnaan la'aan siyaasadeed oo aad u daran. Maamuladaas waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu tiriyo kuwa garabka weyn u ahaa dowladdii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa yaraaday xiriirka maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo bilaabay kacdoon siyaasadeed oo xilka looga tuurayo madaxweyne Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagreen. Laftagreen ayaa xilligan raadinaya taageero dhinaca siyaasadda ah. Saaxiibadiisa kale ee isku kudladda ay ahaayeen ayuusan ilaa iyo hadda la kulmin. Taasi beddelkeedna waxa uu ka doorbiday aadidda waddanka ilaa iyo hadda uusan booqan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayuu casuumaad ka helay madaxweyne Laftagreen, balse lama oga waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan inta uu ku sugan yahay Itoobiya. Wararka qaarkood oo soo baxaya ayaa sheegaya inay ka wada hadlayaan dagaalkii maalmihii dambe ka socday xuduudda Itoobiya iyo Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin badan ayaa shaki gelinaya safarka madaxweyne Laftagreen ee Itoobiya, waxaana wararka qaarkiis ee ay helayso City ay sheegayaan in dowladda Itoobiya Laftagreen ay ku taageerayso dhaqaale iyo hub si ay ula dagaalanto maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilli golaha wasiirada ee dhabaan la magacaabay lagu daray shakhsiyaad u xirnaa dowladdii hore ee Soomaaliya, loona malaynayo inuu ku lug lahaa madaxweyne Laftagreen, balse ma jiro warar ka madax bannaan oo xaqiijin kara arrintaasi. Saameynta Itoobiya ee Soomaaliya ayaa xilligan ah mid aad u xoogan, waxaana gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah jooga ciidamo Itoobiyaan ah sida gobollada Bay, Bokool, qaybo ka mid ah maamulada Jubbaland iyo Hirshabelle. Mana jirto kaalin weyn oo ay ku leeyihiin sugidda amniga dalka marka laga reebo buuxinta iyo qaadashada lacago ay ku nafisi lahaayeen kumanaan kun oo askarta Soomaalida ka mid ah. Su'aalaha la isweydiinayo ayaa ah halkee ayuu ku dambeyn doonaa khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan maamulka Koonfur Galbeed? Muxuuse yahay qorshaha Itoobiya ee ka leedahay Soomaaliya? Cumar Guxurbeynta, City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.